maanta halkan waxaanu isugu nimi mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo ay ka kooban wasiirka agaasimaha guud iyo agaasimihii waaxda qorshaynta iyo guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada somalilan. kulankaasina wuxuu ka mid ahaa kulamadii ay xaqa u lahaayeen golaha wakiiladu oo ay kula xisaabtamayeen xukuumadda ee dastuurku farayay kana mid ahayd xilwaajibaadka golaha wakiilada. Golihii maadaama uu fasax yahay oo guddiga joogtada ee golahu ay madsilayaan golaweynihii wasaaradda annagaa u yeernay, si fiican bay noo soo ajiibeen. Waxaa layska waraystay xaaladda caafimaad ee dalka Soomaaliland uu ku sugan yahay, dhibaatooyinka jira, si fiican bay uga jawaabeen mas-uuliyiintani oo xogogaalnimo iyo aqooniba ku dhisan tahay bimacna lkelma. Xildhibaanaduna waxay weydiiyeen su-aalihii dee loo baahnaay oo dhan, iyo talooyin iyo tusaale wixii la siin karayay. Aad iyo aad baa loo wadaagay, kulan fiican buu ahaa oo midho dhala. Dee aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqay. Kayaa dhameeyey, guddidu way noo yeedhay, maanta ayaa dalabkoodu ahaa. Waanu nimi, way is wareysanay guud ahaan wasaaradda caafimaadka iyo shaqooyinka caafimaadku meesha ay marayaan dalku. Aanu iska wareysanay warbixintiina aanu siinay, wixii su-aala ahna ii jawaabaa. Waxaan filayaa inay si waafiyeen aan ugaga jawaabnay. Wasaaraddu waa wasaarad ballaadhan, hawlaheeduna ay ballaadhan yihiin. Waxaan isleeyahay shaqadii loo igmaday itaalkeedu intii uu ahaa aad iyo aad bay u dhadhoweysay. Kulanka aanu kulanayna waa fulin dastuuri ah. Wixii golahu ka dhacayna ee aanu ka kulanayna waxaan filayaa inaanu intayaduba ku wada qanacsannahay warbixintii iyo su-aalihii aanu kala qaadanayba. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Wasiir ahaan 10 bilood baan joogaa wasaaradda, waa markii labaad ee aan guddida u imaado. Anana aaminsanahay xilli kastoo la ibaahdo, haddaan duruuf markaa iga xanibaysa aanay jirin in aan u imaado oo wixii waraysiga loo baahdo inaan golaha siiyo. Waa waajib arrin ay saaran, waa waajib ay leeyihiin. Wixii hadda soo baxa ay u baahdaan, xog ay u baahdaan in la siiyo, si wadanku u ahaado iyo golayaashiisu wax wada shaqaynaya oo xogta iyo warku uu ka dhexeeyo si dhinac waliba horumarka waajibka ah ay tahay in laga wada shaqeeyo inuu xogaal u ahaado. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.